ولي وها إلو هاري سفر دير سفر دير يا لو هاري دولتي سدح سارو يا طبان سارو ماشي ربكم قارتو سفر دير بالله هاري khudbadii sabtidii oo madaxweyne farmaajo ka jeediyay furitaanka kalfadhigii u dambeeyay ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay xambaarsanayd fariimo fara badan oo ay ugu horeeyso doorasho qof iyo cod ah oo inta badan khudbadu ay ku saleysnayd iyadoo aan ognahay in doorasho qof iyo cod ah aanay xilli dhow dalkaani diyaar u ahayn isla markaana ayna suurtagal ahayn iyadoo waliba aan ognahay in COVID-19 aan lagu dhawaaqin in laga adkaaday oo gabi ahaanba uu dalku ka maray yahay hadaba markii khudbadaan dhigaystay oo aan dhuuxay waxa iiga soo baxay shan qodob oo aan isleeyahay cid kasta oo fahmaysa biyo dhaca khudbada madaxweynaha inay fahmayaan saameynta taban ee ka dhalan karta khudbada koow doorasho aan suurtagal ahayn oo dalka lagu khasbayo madaxweynaha waxa uu sheegay in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka hirgelinayaan muddo konton sano ah kadib in maanta konton sano kadib aad aan sixisan aniguna aan sayxay sharciga doorashooyin oo awooda dib ugu celinaya shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan xisbiga iyo dowladda ay doonayaan laakiin waxa isweydiin leh sidee ku suurtagalaysaa iyadoo caqabadahan faraha badani ay taagan yihiin waqtiguna uu aad u kooban yahay waxaa lagama maarmaan ah in guddiga doorashooyinka la ballaariyo oo shaqaale fara badan la qoro wacyigelintii shacabka oo waqtigeedii iyo fahamsiinteedii u baahan oo ay xilligan ahayd inay gabagabo marayso ololihii xisbiyada oo xilligan gobollada dalka oo dhan ka bilowda xisbiga xukuumadda oo aan weli dhisnayn iyadoo bilo yar uun doorashada ay ka harsan tahay in la yiraahdo doorasho waqtigeeda ku dhacda oo qof iyo cod ah way fududdahay laakiin fulinteedu waxay u baahan tahay afar sano oo hadda kadib ah halkii uu xaalku joogay afar sano ka hor ayay weli maraysaa marka laga reebo sharciga doorashooyinka oo la ansixiyey si kasta iyo dhan walba oo aad ka eegto suurtagal ma aha in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka xilligan aan joogno labo xasilooni darro siyaasadeed madaxweynaha khudbadiisa waxa uu ku faanay in dalka xasilooni siyaasadeed uu u horseeday isagoo soo hadal qaaday in isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa ay isla dhammaysteen baarlamaankii mooshinada tirada badneedna laga yareeyey dowladdani idinku aad qaybta ka tihiin aan sheegay oo aan idhaahno waa dowladda shacabka shacabkeenna waa siina waxay u baahnaayeen ay waayeen muddo dheer oo ah xasilooni siyaasadeed oo waa la kala arkiid wanaan karaa xasilooni siyaasadeed oo shacabka Soomaaliyeed ay heleen ma aydan qaybsamin cid idan qaybisa ma laha cid idin soo dhex gasha ma laha mashiinka ma aydan shaqaynin taas waxay keentay marka guud ahaan dowladdeennu aan ka wada tirsanayn inay hesho xasilooni laakiin sida hadda muuqata madaxweynuhu waxa uu ka shaqaynayaa xasilooni darro siyaasadeed marna ma aanu soo hadal qaadin saamilayda siyaasadda oo muhiim u ah geeddi socodka nabadda dalkan madaxweynuhu waxa uu ilowsan yahay in marka uu waqtigiisu dhammaado bilo kadib doorasho qof iyo cod ahna ay dalka ka suurtageli weydo in isaga iyo baarlamaanka ay sharci darro soo dhex istaagaan sidaa darteed ma fursanayso inuu la tashado saamilayda siyaasadeed haddii kale waxaa loo diyaar garoobayaa xasilooni darro siyaasadeed maadaama la isla wada ogyahay in aan madaxweynaha loo ogolaan doonin inuu maalin ku darsado muddo xileedkiisa oo ah shayga keliya ee uu xasaanadda ku leeyahay madaxweynahana uu ku yahay qodobka saddexaad madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa oo ku kala duwan doorashada 29 May 2020 ayaa ra'iisul wasaare qeere waxa uu ka hadlay muhiimadda ay doorashooyinka dalka u leeyihiin in saamilayda siyaasadda ay isku yimaadaan doorasho kasta oo lagu heshiiyo dalkan ay ka qabsoomto laakiin aan waqtigeeda la dhaafin doonin hadal u muuqday mid maangal ah oo waxgaradka siyaasaddu ay aad u soo dhaweeyeen doorasho dadka intooda badan haddaanay kulligu isla ogolayn intooda badan isla ogol yihiin badankooda dhan ama kulligooda qaybkii doorasha ayaa ka dhici jirta waddankan noocay rabtaba ahaato waana waxna siiyey legitimacy dalka inay doorasho ka dhacdo in 4 sanaba dalkan doorasho ka dhacdo hadda waxaa gacanta ku haya baarlamaanka
لكن كسياسي نحن مذاحد قرنك وقولي وزيرك وحن رأينا كيف تكنا ونحقاكنا لقب الله وما إن شقدنا إن قندوه إن نسكت إن طلقنا سلام قاسين لهن دور الشوق لكن وحام وقت إن مذحون فرماجو هب كاسي كدوان وحقو أركو وكل جين يهي doorasho qofi cod ah oo dalka xilligan sinaba aysan uga dhici karin afar madaxweynuhu tashi marabo go'aankiisa mooyaane madaxweynuhu waxa uu soo qaatay heshiisii hore oo wadar ogol lagu ahaa oo ku saabsanaa in dalkan doorasho qofi cod ah ay ka qabsoomto oo shirkii baydhabo uu ku jiray laakiin madaxweynuhu ma aanu tilmaamin in xilliga ay dalka ka suurtagal ahay doorasho qofi cod ah shirkaasi waxa uu ku beegnaa May 14-keedii 2018-kii laakiin xilligan hadii la isku yimaado talada tii hore waa ay ka duwanaan lahayd laakiin sida muuqata madaxweynuhu diyaar uma aha inuu cudna la tashado doorasho nooca uu rabo iyo riyadiisa mooyaane sidaad la socotaan bishii lixaad ee sanadkii 2018-kii waxaa shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka aan ku shirnay magaalada baydhabo aan go'aaminay aanan gaarnay heshiis siyaasadeed in dalku doorasho hal qof iyo hal cod uu galayo aan gaarsiinayno madaxweynaha waxaa niyadiisa ku jirta muddo kororsi aan dhanna loo dhaafayn haddii sida uu rabo ay u meel marto oo ay noqoto in doorasho qof iyo cod ah dalka laga hirgeliyo ugu yaraan waxaa loo baahnaan doonaa 2 sano oo kordhin ah marka la eego howlaha ay doorashadaasi u baahan tahay oo baaxaddeeda leh waxaa dhici doonta inay baarlamaanku fariistaan oo ay naftooda iyo tan madaxweynaha ay u sameeyaan muddo kordhin ay daruuf lagu marmarsiyoodo qodobka u dambeeya ee shanaad ee laga dheehan karo khudbaddii madaxweyne Farmaajo ee uu ka jeediyey furitaanka kala fadhiga 7-aad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay tahay hal qodob oo uu ku baaqayo madaxweynaha oo walwal ku haya madaxweynaha khudbaddiisi waxa uu ku soo qaatay in dhalinyarada uu ku boorinayo in aysan noqon xaabadii dabka lagu shidanayay ee maliibaanayaasha lagu liibaanay ay u baxday waxa uu ka cabsanayaa in mudaharaadkii lagu soo dhaweeyey mid la mid ah lagu sagootiyo waa caqabadda keliya ee uu arko inay hor istaagi karto damiciisa ah muddo kororsiga waxaan u sheegayaa dhalinyarada in aysan mar dambe aysan noqon aan loo isticmaalin dadka la yiraahdo maliibaanaha lagu liibaano si kastaba waxaa laga maarmaan ah in madaxweynaha uu ku soo laabto dowga saxda ah ee maangalka ah dalkana aanu u horseedin xasilooni darro siyaasadeed oo aan la mahadin doonin ciribteeda madaxweynaha keligii dalkan uma caqli badnaa waa inuu dhegaystaa talada aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta waa in uu tixgeliyaa talooyinka hay-adaha caalamiga ah ee uu ka mid yahay ururka ka hortagga xasaradaha oo sheegay in dalka aanay ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah loona baahan yahay in habkii 2016-kii dib loogu noqdo si dalkan looga badbaadiyo dhibaato hor leh inuu lugta la galo Yuusuf Cabdullaahi Maxamed Goobjoog Muqdisho